maamulka gobolka Togdheer, maamulka degmada Burco iyo waliba gudoomiyaha hay'adda kaydka raashinka qaranka iyo afooyinka dabiiciga ayaa si wada jir ah xadhigga uga jaray xafiiska hay'addaasi ee magaalada Burco oo laga maamuli doono gobollada bariga Soomaaliland. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay'adda kaydka raashinka qaranka iyo afooyinka dabiiciga ee Neerfood, Faysal Maxamed Sheekh. Runtii annaga farxad weyn bay noo tahay in xafiiska gobolka Togdheer ee hay'adda Neerfood oo hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka inuu noqdo xafiiskii horeeyey ee aanu ka furo magaalada Burco inuu noqdo, aad iyo aad bay runtii farxad weyn noogu tahay. Ka hay'ad ahaana runtii waxaa noo qorshaysan in ay xarun u noqoto Burco kaydka gobollada bariga oo dhan, inaanu halkan haddii Ilaahay yidhaahdo aanu ka samayno. Qoraaladii iyo dokumentigiina waanu usoo gudbinay bara saabka iyo meeyirka, waanu usoo gudbinay, waana naga aqbaleen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa meeyirka oo runtii dhismahan suurtageliyay inuu dhulka runtii u bixiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaananu rajaynaynaa hawsha ballaaran. Gobolka Togdheer runtii waa gobol aad iyo aad u qiimo leh, gobol aad u ballaaran, gobol nugulo ah mar walba abaaraha iyo dhibaatooyinka runtii soo noqnoqonaya sanadihii u dambeeyey oo u badnaa gobolka Togdheer. Gudoomiyaha hay'adda kaydka raashinka qaranka iyo afooyinka dabiiciga ayaa sheegay in abaar ba'ani mar kale ka jirto gobollada bariga Soomaaliland, isagoo xusay in loo baahan yahay in gurmad loo fidiyo gobollada bariga. Dhulku runta intiisa badani abaar ba'an baa runtii Soomaaliland maanta ka jirta. Gobollada oo dhan runtii, khaasatan dhulka xeebaha oo emergency culus ku jira, gobolka Togdheer qaybo ka mid a, runtii abaaro ba'an baa ka jira. Indhahayagana runtii waa kusoo aragnay saraar sidaasi leeg, abaaro ba'an baa ka jira. Sool ama dhulka la yidhaahdo Nugaasha runtii waxaa ka jira abaar aad iyo aad u culus oo emergency ayay runtii ayay ku jiraan. Deegaanada Ceelaf Weyn iyo Gar Adag iyo dhulkaasina runtii abaar aad iyo aad u culus iyo colaad baa weliba ka jirta, oo runtii waxoogaa raashina runtii oo fudud waa la dirdiray, laakiin wax ku filan dadkaasi runtii maaha. Sidoo kale waxaa iyaguna abaar ay ka jirtaa dhinaca shishe ee Sanaag, dhinaceeda Bari oo buuraleyda Golis bariga Sanaaga, iyadana runtii abaar baa ka jirta. Dhulkaasoo dhammi runtii waa dhul aad iyo aad u ballaadhan. Annagu baaqiyo fara badan baan runtii caalamka, hay-adaha iyo caalamka iyo xukuumadda iyo dadweynahaba runtii aan u jeedinay, waxaanu rajaynaynaa insha allahu kariim in jawaabuhu si dhaqsa ah ay inoogu yimaadaan, balse waxa laynaga rabaa oo maamul kasta oo gobol ah aanu runtii ka codsanaynaa, iyo degmo kasta oo aanu ka codsanno dhul iyo dhulkii wax la dhigi lahaa in ay dadajiyaan. Iyana halkaa waxaa ka hadlay bara saabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Horena daahir iyo hay-adda waa la shaqayn jirnay, ka degmo ahaan iyo ka gobol ahaanba, dee maantana waan u faydanahay inaan la shaqayno. Waxyaabaha hore aan ugala shaqayn jirnayna way badnaa. Haba ugu muhiimsanaato halkan maanta aynu fadhino, dhulkan annagaa bixinay oo dowladda hoosaa bixisay. Imikana diyaar baanu nahay, gudoomiyaha cusubna waa soo dhaweyn. Hawmee markii koowaad isagoo xilkan hayaa uu biracay yimi maalmahayna, waa soo dhaweynna waan la shaqayn. Xafladan furistaanka xafiiska cusub ee loo dhisay noqona doona xarunta laga maamulo dhammaan gobollada bari ee hay-adda Neerfood, waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa hay-adda furisay dhismahan oo runtii wax badan ka tari doona baahiyaadka aasaasiga ah ee gobolku uu qabo in maaragtay laga daryeelo ama laga waraabiyo dadka nugul ee maaragtay abaaraha, dadka bacnakacayaasha, dadka IDPska oo runtii waqti xaadirkan u baahan in si mug leh wax loogu qabto. Mahad Cali Goodir, Star TV, magaalada Burco.